oo bulshada public figure u ah ayaa marka aan u tagno ka xaraaqay oo maxaad ku fariisid waxa loo baahan qaar inay xidhiidhkiiba naga goostay qaar aan inaan su'aal quraatay weydiino bilaa idin buug inuu dib dhaco inuu maalinta waxa noo qorsheysnayd ramadaanka inaan ciidda soo saarno ramadaan su'aalayaga ku saabsan baarintaas oo bulowdaba soconno danahayaga oo dhan ku seexan subax idin baa toosi waxaad leedahay maanta intaas oo ku yaaliin hebel baa ku balamiyay hawlaha in aan iskaga dhigo hebel doonaad odhan mise telefoonkiisa iyo baktiisa mise hawl baa yeeshay mid markaa dhibtaa iyo rafaadkaaba la soo marnay rafaadkiintaa la soo marnay laakiin waxaan u dhabaradaynay weliba midda kale in sacrifice ka sameynaa ku sheegay anugu waxaan maday masteredkiigay baan waday waxbarashada waxaan sameeyey sanad iyo barh ka hor baan dhimay tesiskii baa laga sugay inaan qoro ardadii maanta ila mid ahay maanta qalinjabinaya waxaan idhi inaan anugu buugayga aniga i gaarka aan qoro waxaan ka doorbiday inaan buugga horta dhaqo markaa duruufta intaa leeg baan la soo marnay inaan hadalka nagu dheereeyay ma jecli buugga sidaabuu ku soo baxay in 70 faransi ka badan baa ayaa ku qoran canfar waxay qortay oo dhan intii naga husaysay baan ka qornay cabashi waan ka qornay faransiis waan ka soo sheeganay ingiriis waan ka soo sheeganay carab waan ka soo sheeganay yacni referensi nagu filan ma oran karno ma oran karno uu dhammaystiran yahay laakiin waa barbilow fiican haddeetoole aasaaskii wax laga bilaabay waan bilownay buuggu khaladaad badan uu yeelan karaa dhaliilo badan uu yeelan kaabad gafteen waa nala oran karaa waxaa laakiin badan ku dadaalay inaan xasaasiyadda iska ilaalino canfarta buugta ay qortay cay bay ku qortaa ad bay u caytamaya annagu hal cayna kuma bulin waxaan sheegnay inaan walaalanahay waxaan sheegnay taariikhdii wanaagsanayd ayn wadaagaynay waxaan sheegnay inaan waddanka lahayn oo nalaga qaatay kelmadda inaan kusoo kooban baana maanta jecla etoobiya maanta waxaad u taqaanin inay xabashadeed tigree kuleyin soma moogta inaan etoobiya annagu lahayn geeska africa siduu u dhan yahay qabiilka kusheetiga la yidhaahdaa lahaa horta taariikha 1400 sano ayay xabashi iyo tigree nala joogaan yaman bay nagaga yimaadeen xadramowt meesha la yidhahda boqortii saba sooma maqan laqad kaana lisaba fii maskanihim aaya qur-aanka qaadna soo ma biyo xidheen sida abbay oo kale lahaayeen biyo xidheenkaaba usadul ma arib loodhan jiray baa buru iyo dumay oo noloshoodii iyo dhaqaalbeeda ku cinaayeen qaad iraaq iyo dhinaca u qaxa annaga reerkii saabiyiintii waxay nagu soo qaxeen afsa meesha la yidhahda degeen afka ay ku hadlayeen maxaa la yidhaha giiska waa taqani soo ma is waag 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 waa jacziyiin bay kanata waa qabiil idiloo af idiloo lagaga hadlaya ma weeye oo afafkii hore yaman taha jacziyiin baa la dhaho inaad aragtay maana je iyo gee baa kala qoran soo ma gee baa qoranay geeska ilan waa jiinkii aad waa tiziro waa caynkii waa jacziyiintii afku xitaa luqada waxaa la yidhahdaa kitaabatu lmusnad baa la yidhaha waa luqadii hore ee carabta farta laftirkeedu mar dhawid baan yaan beejka soo dhigay waa far carabi dad caraba bay ahaayeen annaga oo ilaa iyo suudaan xadaaradeedu haddaa taarikhda albaari waa aad bay xun tahay waa tiraayo ka daran ma jirto ilaa suudaan mamlakatu kush buugaag badan baa ku qortay carabi bay ku qoran yihiin weyn baa lahayn wax xadaarad leh ilaa suudaan ilaa iyo geeska africa oo dhan bay taxdhay intay soo duuleen bay boqortooyadii burburiyeen iyagaa ku duuleen laba shaygay nagu sameeyen bama fiirsada dhulkiina way naga qaateen magaceedniina way qaateen waa tiraayo ka daran maadaga taarikhdaas annagana madaxa isku keen geliyen dad walaala canfar iyo soomaali iyo oramiyo waa reer qurata qarnigii 13aad wixii ka horreeyay ma adaad baadhin soomaali magac la yidhaha ma soo helays oromo ma soo helays canfar ma soo helays dadku magac quraatay lahayen yaa kala qaybiyey gumaysigaa noo yimid daweyan kow dhukeeni buu qaatay khariidada waan nigso kule waan soo dhigi doonaaye geeska qabiilka sabatiiga la yidhaahdo wuxuu degan yahay dunida oo dhan laakiin kusheetigu only waxay degan yahin east africa maxay taasi ku tusaysaa haddaad khariidada aragtid tigreega iyo xabashadii intayna naga dhex degan yihiin inayna dhex galeen baad arkaysaa xagga sarena beijaagii iyo qamaantigii ilaa iyo suudaan iyo eritrea iyo degan baa degan intan hoosena agowgii ka soo bilow ilaa iyo maaratay sidaamadii sidaan usoo wada oromo soomaaliya canfasaama isku dabaa degane intaa inay naga dhex galeen markaa dhexdee degayin bay ku tusaysaa waa kow dhukeenii bay qaateen labo markay iska dhexleen melilig wuxuu bixiyay magacii war abasiiniya lahaan jireen wuxuu ihi waddankao dhan markuu inu qabsada rabay buu ihi magacii asalkiia soo celiyo etoobiya magaca la yidhaha waxaad moodaysay magac xabashi baad moodaysay taana liqa etoobiya magacu waxay ka dhigan tahay luqada greega waa kushetig of greeg lagu turjamay horta taana liqa waa kush kushland bay ka dhigan tahay
يتقاتل فيت بيكن كانت وجهي غبتي وجهي غبتي معي كانت معي يا لو يرا وحا لو يرا ددك عدانك وحي امنسي ددك كوشيتيغي ميدا باها يا قاب اسمك كوجهي ددس واوي ما سد يورو تاريخ هاي كوكاس ويد با ليدا وحي غلي ودكن وا دد اصل كوغ يوروبيان ها وحي امنسي لكن عيدته بدل اكو دحده درتي وجهي غبتي وكلي دي سادرتي ايتوبيا سابي كانت ودك ساي ما كان معانا نغدع لما تقول لي بعد ما نغدع كوكينينا والله قاتي مقعينينا والله قاتي تاريخ دينينا ده انت هبنا سعود سيدنا ديار مونا السلام عليكم.